kulankan oo ahaa mid degdeg ah ayaa waxa isugu yimid dhammaan batalisyada kala duwan ee saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulankan diiradda lagu saarayay xaqiijinta amniga guud ahaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaana heegan la geliyay dhammaan batalisyada kala duwan ee ciidamada si loo xaqiijiyo amniga guud ahaan gobolka. Saraakiisha ayaa sidoo kale ka wada dooday sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka la xiriira askarta aan dharka ciidanka wadan ee magaalada Kismaayo lagu dhex arko, kuwaas oo ay sheegeen in loo sameyn doono ciidamo gaar ah oo ka shaqeeya amniga magaalada. Dadka markaasi hubka ku dhex sita magaalada Kismaayo ee andareeska ciidanka wadan la siiyay muddo 3 maalmood, kuwaas oo howlgallo gaar ah laga fulin doono magaalada Kismaayo iyo waxigeeda. General Cabdi Mahdi, oo ah la taliyaha dhinaca ciidamada ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa markii kulankaasi saraakiishu ay qaateen kadib la hadlay saxaafadda, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii looga wada hadlay kulankan maanta. Waxaan amar ku bixinay in saraakiisha iyo ciidamaduba ay galaan heegan buuxa laga bilaabo maanta oo bisha 13-aad Sabti ay tahay. Dhammaan ciidamadu waxay ku ururayaan xarumahooda iyo talisyada ay leeyihiin, waxayna banaynayaan magaalada iyo meelaha la halmaala. Sidoo kale jeneraalka ayaa waxa uu tilmaamay in ay jiri doonaan go'aano markaasi iyo howlgallo la xiriira askarta andareeska wadan ee lagu dhex arko magaalada gudaheeda, kuwaas oo uu sheegay in lala dagaalami doono islamar ahaantaana ciidamo si gaar u tababaran ay howlgallo ka fulin doonaan magaalada, isagoona sidoo kale digniin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha oo uu sheegay in ay laamaha ammaanku tallaabo markaasi sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan, sida uu tilmaamay jeneraal Cabdi Mahdi oo kulankaasi maanta ka hadlay markii uu soo gabagabay. Waxaa si weyn loo adkeeyay in ciidamadu ay ka taxadaraan ama ay runtii tallaabo adag ka qaadaan amnigu magaalada gudaheeda, oo aan ogaanay in waxyaabo badan oo maxay ahayd ay isticmaalaan daroogooyin iyo waxyaabo la halmaala dadku ay ka isticmaalaan. Waxaana amarnay in la qabto dadka soo geliya iyo meelaha lagu isticmaalo intaba. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay isla qaateen in ay jiri doonaan howlgallo ka dhanna kooxaha nabadiidka, kaas oo la doonayo in laga fuliyo bara cayiman ama goobo markaasi aan la shaacin, kuwaasi oo la sheegay in lagu bartilmaameysan doono deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha nabadiidka si loo yareeyo awoodda kooxahaasi. Kulanka maanta ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka duwanaa kulamadii hore marka loo eego dhammaan batalisyada kala duwan ee ciidamada oo maanta ku dhammaa xarunta madaxtooyada, kuwaas oo ka doodaya arrimo dhowr oo quseeya xaaladda amni ee gobolka. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo Televishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.